هدي خلافات كبتان وحوي حسيل دور حسيلون الدراء بضم بعد هذا تحسين واحد نور سيدون تاون توب تاون أكسن إنك قاعد دونه إن ذلك دور شوين أي كذا عن أرنك إلى أنتيسة نبتجري ديسة إسكوهين تا أمدا مسؤولية بعندك سارم ما أنت أرنك هي رأي حساسية دكعية قرنك كعية وأنا صعب شري حل بانك كلا ترسل لبدا قلة جورتي دا جو كلا دا سمالي لان سدوا كلنا كم دها جود دي سكوح القانتي صاف شردة خلافك شرعية كده احتاجنا قلها وكلا دا جورتي دا وربعين تلا هذا يا واحد شيء قرين هالشيء سكاسو حل ونقنا يو خلاف كلا بدا قلة كده حي سدوا كلنا ونقنا يو متقول واه قرن كل سمالي لان والشعب يقرأ سمالي لان ما انتوا حاوبوا بشارين إن الحمد لله إلهي فضل جيسا وحويان ما انتوا وين جسوا قبل قبل ودي أرنتي saaf garan waagi ka dhaxdhacay xeerarka iyo prosesskii maray marka maanta bi halkan waa arkayseen labada gole gudiyo ka tirsan runtii iyo shir gudoonkii labada golaba wax weeyaan maanta bi halkan aan isugu nimaadnay ilaa maalmahanba waa ka shaqeynaynay waxaanu waxa soo dhana uga shaqeynaynay waxaanu doonaynaa shacabiga ayagu inaanay maalinka maanta wixii ka dambeeya aanay u arag in ii sheegay mushkiladii ay jirto nabadgelyadooda xasiloonidooda iyo deganaanshahooda iyadoo aan ka fikirayno oo ay tahay de waxyaabihii naloo doortay runtii inaannu markaa aanu isafgarad wanaagsan ayaan halkan ku gaadhnay arintaasina alxamdulillaah maanta si wanaagsan baa la isula meel dhigay waxaanan rajaynayaa inay arintaasi sida ay noogu hirgeli doonto biqudratillaah maanta meel walba wax walba waan iska dhigaynaa waxaynu talaabsanaynaa xagga inaynu nabadgelyadeena iyo horumarkeena aynu maanta ka shaqeynay bay u tahay wax weyn bay u tahay waxay wax weeyaan wax weeyaan haddii khilaafaad ku bataan wax weey xasil door xasilooni daraa badan baa dhacda marka kulli tole markasta oo meesha ay xasilooni ka jirtana waa markasta oo ay marka horumarka iyo wanaaga iyo wax weeyaan korkac bulshadu ay sii siyaado marka bulshada wax weyn bay ugu fadhidaa runtii dhammaan shacabka reer Soomaaliland dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka maanta halkan is arkayseen waxaa ka dhacay heshiis safgarada oo lagu dhammaystirayo waxyaabihii tabashada u dhexeeyey ee golayaashan taasina waxay noo horseedi doontaa un tubta wanaagsan aynu ku gaari doono in dalka doorashooyin ay ka dhacaan khilaafyadii dadku u dhaga taagayeenna maanta xal rasmiya u heleen annagu waxaan u aragnaa guul waxaan u aragnaa labada golo oo isafgartay oo iyaga laftigoodu tilmaansaday sida ay u wada shaqeynayaan mustaqbalka inay aada isugu soo dhowaadaan arrimahana ay u baahan yihiin in si wada jir ah loogu shaqeeyo intaasaan isleeyahay idinku filan iftiimin heshiiska maanta dhacay wixii faahfaahin heshiisku marka uu dee dhammaado saxiidiisa iyo wixii ka dhiman ayuun baydin insha allaahi insha allahu tacaala la wadaagi doontaan shacbiga hogaaminaya salaabaad iyo yaasiin iyo labada shir gudoon guddidii isku xilqaantay inay khilaafkii jiray ee golayaasha soo kala dhexgalay muranka yar keenay in xalliyaan ayaanu ka mid ahayn niyad wanaag baan ku galnay ilaahay waa nagu guuleeyey ummadda Soomaaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogaan waxaanu leenahay hambalyo wixii dhibe dhexdeenna yaalla ilaahay waa dhammeeyey ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa wixii dambana inay sideeda ku socon doonaan jidkii doorasho iyo wadajirkii iyo midnimadii ummadda iyo walaaltinimadii xoojinteedii iyo waxay Soomaaliland ku caanamaasho isu tanaasula inuu inoo dhici doono qaranka ilaalintiisa nabadgelyadiisa isku haynta ummadda mas-uuliyad baa naga saaran taasuu Ilaahay nagu guuleeyey bahda saxaafadda oo door muhiima qaadatayna waan u mahadnaqayaa heshiiska maanta dhacay dee waxaa ka hadlay shir gudoonkii labadii shir gudoon baa ka hadlay is-afgarad iyo wanaag iyo in wada shaqeyn si wanaagsan loo shaqeeyo ayaanu qaranka Soomaaliland u sheegaynaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta arrinkii yaraayee xasaasiyadda kiciyey qaranka ka kiciyey waanu soo afjaray si wanaagsan baana loo wada shaqeynayaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin cabdifataax red sab tv hargeysa maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي الكود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وغوتشي وإشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا
هدبا محمل صوغ الشغوري جاجا حفيز كاجا يجوب تعد الشقو فضلا نجلسوا حديد نمبر كجابن 121